burburku markii uu dhacay oo u maray hay'adda uu qasteeyay inay tahay burburku markii uu dhacay oo nin walba uu naftaa yiri agoonti bayac oo meel walba daasanayd inay aruuriyaan cali waxaan u maleynayaa inaan meelo badan isku aragnay waxaas khatarta caynkaas wax mooga maartay mana uga taaban ka dhaamaartay bismillaahi raxmaani raxiim waa jirtaa saas sheegtay in muxuu ahaa si oo muxuu ahaa gayra mubaashir ah waxyaabaha ay wadamada islaamku bixiyaan in isla mar ahaanta haddana ayagii loo adeegsado aad bay u jirtaa waan gaarsiinay laba siyood baa u gaarsiinay mar lidaa caam oo ka urur ahaan aan usoo saarnay baa jira oo waddanka maanta dhibaatada ka jirta iyo halista uu u yahay in uu gaalada gacanta ugu dhaco waan u gaarsiinay waxaan kale u gaarsiinay oo xataa wafdi ahaan iyo qoraalba aan isugu darnay ka jamciye ahaan waxyaabaha maadaama jamciyadu iyadu usii faradhuuban tahay waxyaabaha dadka la yidhaahdo tabshiirka ama tansiirka oo dadka diinta ka bedela aad ugu sii faradhuudhuuban waa gaarsiinay aad baan u gaarsiinay ilaa iyo haddana ama siday weligeedba ahaydba meeshii ku habboonayd kama aynan qaadan sidaa aan isleenahay ta kale muxuu ahaa ilaahay mahadiis haddii aan iyo dib ugu noqdo ananeela iyo muxuu ahaa waxyaabihii ay samaynaysay waxaa jirtay ama waxyaabihii aan ka qabannay kahortaga iyadu waxay samayn jirtay in ay qoyskii dhammaa hal ruux inay ka qaadato oo intoodii kalena ay bannaanka ku tuurto laakiin markii annagu aan qoyskii oo dhan sada hadda kaarka wax lagu qaybinaya aad u aragta waxa weeye qoys qoys ayay u qoran yihiin qoyskii ilmihiis oo dhawaa waa socdaan bedelan ay iyadu qoyska dhan hal ilmo ka qaadi jirtay marka ilaahay fadigii waxaa dhacday in markii haddee qoyskii iyo ilmihiisi la isku wada qaaday dad fara badan ayada awel hore xaggeeda jiray inay muxuu ahaa ka soo baxeen oo ay yimaadeen muxuu ahaa mukhayamaadka islaamiga dil iyo dhac markii abilaana waa ilmaha kala saaran ilmaha kala saaran dadka waxaa sameynayay dadkaas adii baa qoladaas waxyaabaha runtii ilaa iyo hadda aan ka gu'in muxuu ahaa laabtayda 93-kii mar dee dhibaatadu markii ay baahidu aad iyo aad ay u badnayd siiba gobolladii waddanka ugu barwaaqa badnaan jiray ay ugu sii badnayd ayaan annaga oo dee dadka noocaasa aruurinayna waxaan tagnay meesha ilaahda qoryooley waxaan u tagnay caruur daadsan oon aabbo iyo adeer iyo ehel wax ay sheegan karaan midna aysan jirin waxaan xasuustaa intaan soo aruurinay qaar oo marka sawir aan ka qaadnay kuwa nin 12 jir ah oon tuunji u dhigayno oo muxuu ahaa aan raashin qaadan karin oo si walba sawiro intaan ka qaadnay markay weynaadeen oo dad ay noqdeen markuu is yidhaahdo hebel baan ahay yaa waxaa lihi fiiri sawirkaaga shalay hawshaas waxaa la odhan karaa qof iyo damiirkii laakiin waxaa uu kow u ahaa oo uu istaagay waxay ahaayeen rag dhallinyaradii siiba aqoon-yahanka ahaa oo diintu ay waday oo muxuu ahaa soomaalinimadu ay waday oo wadaninimadu ay waday waxay inta ay laga yaabo rag siyaasadda isku cayrsanaya markay soo agoomeeyaan kuwa waxaan ku kaftami jiray raggaas aabbahoodna idinkaa dila annaguna iyagan korinayna laakiin waxaa laga yaabaa berito markay ogaadaan kuwa aabbahood laayay inay tihiin waxaa laga yaabaa cod haddaad weydiisataan iyna ka heli doono waxyaabaha la yaab kale bil ka hor Nairobi baan tegay anoo suuqa soomaalidu miday aada ugu badan tahay malahaya dhallinyar ay ugu soo yaacday haye aabba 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 maxaa lahayd ishla aabba caruurteedii meel baan kaga imid waxaa la yidhi haddaan si us fiiriya waan gartay waxaan ahay hebel baan ahaa kanaan ahay ka waa caruurtii aan kusoo haynay muxuu ahaa agoonta marka horta wax la tabco waxa ugu wanaagsan waa agoon ama waa dad muxuu ahaa qof waxbarasho iyo gacan u baahan dhowr iyo 10 xero oo agoomeed baa ka furnaa magaalada xamar dheer oo raggan culimmada uun ay hayeen dowladna ma haynin cid kalena ma haynin waxaa ugu yaabka badnaa markii hay-adda dhihi jiray xarameyn oo 2,660 agoon gacanta ku haysay ay maalin dareerisay way ka dhaqaaqday kadib markii brashar la saaray oo la yidhi waa meelaha ay argagixisadu ka soo baxdo oo uu Maraykanku weliba dowladda Sacuudiga calaad intu saaray laga ay xarameyn lagu ijbaariyey inay ka baxdo ayaa hal maalina magaalada xamar 2,900 agoon na lagu sii daayay fee Mogadishu waxdaha waxaa wax laga naco ah oo runtii aad iyo aada looga naxo ah ragga annaga ninkii guddoomiyaha noo ahaa Cabdikariin Sheekh Ibraahim muddo hadda bil ka yar
هي السجع أو حفيز كي أوانت ووش غين هي كسر روحي جد كنتي لو استعجل حبض ما حرج أنت عن شقيني أوانت يوناجا كشقيني لبلا أن ما نهين أوانت محوها لديها هي أنت حراء وإنما كسد جميس وصوغلن أو أوانت أي حلحلن أو ده هو ملها وحلا قصو صاروا أنت دجا محوها حبض كل ما طي أنت محوها كو شقيني يلا حري إحصائيات أما استاتيكي رسمي أحمر هذا إيه ما قرنا وحنس كل شيء جيا لقصوا باللعبه أنت عن أرض غور هاي مركة قريولي هي مركة أفجوي مقدشو أنت عن مركة لسقط ضلوا حرب يها أقوامها أنت كفرنا العريس كودا وعلشان يطبن حرق أقوامه أيه كفرنا شان يطبن كحرق أقوامه ماش غير لو بقول أقوام بكتيرتي قارب اللي حب أقول تضاب بقول أقوام أي كتيرتي مقدشو كل جد ما عندك دجال كان أما ودك أو استعمار كسوق الهاي كو يطبن جامع عضات لما مقدشو كل يكفر وضعك انتقل انت للجاني وحان قلنا هاي ايام كنا حكومة اما دولة مركي انا هين وضعك انو انت جامعات كفر اما انت او كليات وكتنين وحان مرينا لقنا كو يطمن جامع عمود بحمر كلية كفرنا محا كنو الحد محا كنو الاسم اللي هيك ياد دقن ماليه جامعات كو اي اهاين محاين نقضين بافي عن اسودي ماليه اي جامعات كو اللي قلت لي اي موضوع كبرنا يسي وحين نقضين حرق عسكري إذا ملا محوها قميسيقة أياه دقن ماليه جامعة ظهو أما أي وحكو برانترين مثلا جامعة المقدشة وأوكالي أورنتي الأورنكرو مالها أغو اسمو ولاكسانيت أغو محوها أو سنت كيكلية كون أرضي قابلي جرتي كون أرضي سنت كيقابلي جرتي وانت وحرق توبيانون Yeah, bye.